saddex sano u dambeeyayna soolja saasun bay u hayd xabeedka qarinmayne saasun baan u ninka gudoomiye u duduucaynay danayaasha saxaafadda Soomaaliland waxaan leeyahay war inankaasi soolja meel xun buu ku wadaa gudoomiyaha Iskiriya la yiraahay hal laga soo gaaro waxaanu kala jeedinaynaa ma jirtay imika meeshii waxa yaalawn warbarintii hore meeshii kuba rafanay ceebta wayna saarantahay imika aynu tala ka yeelano bal meeshaa shirweynihii waxaynu la tegayno aynu shirkuna aynu yaraan qaban aynu gudoomiyaha isku haysanno bish bil muddo bilah ayaa gudoomiyaha la lahaa kaalay mu imanin bishii siduu u maqnaa xalay buu soo hadlay xalay markuu soo hadlayna wuxuu yidhi degdeg baynu ansixinaynaa la isu yimaado war bilbiriyaha laga dhig mabaanaan ku fogeynba iyadoo la filayo inuu qabsoomo shirweynihii ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee soolja ayaa waxaa soo ifaxay khilaaf weyn oo u dhexeeya gudoomiyaha ururkaasi iyo sidoo kale xubnaha ururka taasi oo ka dhalatay xubnaha qabanqaabada shirka oo uu soo magacaabay gudoomiyaha ururkaasi isla markaana xubnaha ururku ay si weyn uga soo horjeesteen kuna eedeeyeen inaanay dhex ahayn waxaana warbaahinta la hadlay Cabdiqaadir Dacar oo ka mid ah xubnaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee soolja kana mid ah xubnaha danaynaya ina uu tartamaa gudoomiyaha ururkaasi waxaanu dhaliilo xoogan u jeediyey gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee soolja Sikiriya Axmed Maxamed inay isugu yimaadaan shir lagu ansixinayo fisiga qabanqaabada shirweynaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee soolja oo ku beegan 3 December in seddexdeed xubnooda ka mid ah ururku ka mid ah boorka ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee soolja waxa ay codsadeen maadaama gudoomiyuhu xilli dambe uu soo sheegay fariinta in howlo badan in ay xubnaha qaar leeyihiin siddeedaa xubnood waxay soo jeediyeen in maalinta salaasada uu ku xigta uun shirkaasi laysugu yimaado saasaana lagu kala seexday war dambena muu soo celin muu aqbalin soo jeedintii siddeeda xubnood ee ka mid a 15-ka ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee soolja gudoomiyuhu taa beddelkeeda waxa uu sameeyey mid ka soo horjeeda oo ah in uu xayraamo oo uu isu keeno oo uu doono inuu shirkaasi qabto forumkan uu kursado siddeed xubnood oo ka dhigta oo forumku kursanayo tiina way u suurto geli weyday oo may ku qabsoomin shirkina sidaasi ayuu ku qabsoomi waayay oo ku baaqay lix xubnood ayaa u yimid saafirayo lixdii xubnoodna forumka uu kursanayo siddeed xubnood siddeedii xubnood uu waayay 15-na way aqoon marka siddeed xubnood baa qabay dukuri siddeedii xubnood uu waayay sidaasi ayaanu ku baaqay shirki in sun ahaantii meesha wax dhibaatii may waxaysjeedid may oolin keliya siddeedii xubnood waxay soo jeediyey in maalinta isniinta oo maanta oo uu boro dambe soo sheegay maadaama siddeedii xubnood ay soo jeedinta xaq u leeyihiin in maalinta kusugta salaasaa loo dhigo si looga doodo loolaha sidii guddiga qabanqaabada maadaama waftiguna fogayn baaqashadu ma waxay salka ku haysaa fariinta xilliga dambe timi mise murankiinii hore idinka dhexeeyey ee hore warbaahintaadu sheegtay horta sadanli arrinkan baaqashadu ku ka yimi muy siddeeda xubnood ee yidhi beri salaasada uun ka dhiga ayuun betara ku tiri wax kaloo la kala jijijitay may jirin gudoomiyuhuna waxay ahayd inuu siddeeda xubnood oo uu maalintaas salaasada ka dhigo taa beddelkeeda muu sameyn saan kuu sheegay wuxuu sameeyey inuu kurum buuxsadu doonay uu qasab ku jirsay tiina may suurta gelin manay dhibay wax ka yar baa yimi siddeeda xubnood in tan kaleed sheegayso bishii ugu dambeeyeyba gudoomiyaha hadaanu nahay boorka 9 xubnood oo ka mid gudoomiyaha wuu yeeray war maadaama shirweyne inoo soo dhow yahay qabanqaabadii shirkina aynu galayno 15-ka xubnood baa mas-uuliyadda leh shirweynaha la qabanaya culayskiisa leh saxaafaddana waad ogta culayskeeda shirweynihii aynu ka tashanno aynu isugu nimaadno waxaynu iska weydiinno ayaa laga beriyey 9 xubnood baa aqlabiyad ku keenay bish bil muddo bilah ayaa gudoomiyaha la lahaa kaalay muu imanin bishii siduu u maqnaa xalay buu soo hadlay xalay markuu soo hadlayna wuxuu yidhi degdeg baynu ansixinaynaa la isu yimaado war bilbiriyaha laga dhig mabaanaan ku fogeynba war bilbiri ha laga dhigay soo jeediyeen biridii waxay ahayd inuu boorka ixtiraamo ixtiraam baa lagu wada shaqeeyaa shaqaa dadka ka dhexaysa waxay ahayd inuu yidhaaho uun maalinta salaasadan ka dhigay maadaama aqlabiyadii boorku ay intaa sheegtay taa beddelkeedina muu samaynin saddexdii sano u dambeeyeyna soolja saasun bay u hayd xabeedka qarinmayne saasun baan u ninkaa gudoomiye ah u duduucaynay xaalkeeda waa ka warhaysaan adoo ururkiindii ma garatay danayaasha saxaafadda Soomaaliland waxaan leeyahay war inankaasi soolja meel xun buu ku wadaa gudoomiyaha Iskiriya la yiraahay hal laga soo gaaro waxaanu kala jeedinaynaa ma jirtay imika meeshii waxa yaalawn warbarintii hore meeshii kuba rafanay ceebta wayna saarantahay
imika aynu talaka yelano bal meesha shirweynihi waxay la tagayno aynu shirkuna u yaraan qabanayno gudoomiyihiisku haysana intii hore si walba yeeshay kugu ixtiraamnay ya imikana waxay taagantayeen bal shirweynihi baynu qabanaynaaye wixii wanaagsan aynu qabanay bal kaala shir wanaagsan aynu u dhannay oo aynu mideysanay aynu qabanay soo fadhiiso maanta idinka dartiin buu kalfadhiga u furmi waayey goor maa diyaartin in laydin qabtay berri diyaar baan anagu wax alle waxaanu diidanahay ma jirto berri oo ku xigto maanta isniina diyaar baanu nahay waanu imanaynaa waanu isu imanaynaa fartana waanu taagaynaa waanu ansixinaynaa wixii inana ma lagu helaya adiga gudoomiyey daneeyaashii saxaafadda ee soomaalilandna waxaan leenahay waar soolja badbaaday u baahan tahay ee jeebada ninkaasi baasha uu ku jirtaa laga soo qaday hal badbaadiya soolja waxalla wax kale odhan ma jiro. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121